Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Professor Umar Ali Cabdillaahi Beede ayaa maanta si rasmi ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu ku soo xiray kulanka sanadlaha ah ee dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo muddo 4 maalmood ee u dambeeyay ka socday magaalada Boorame. Kulankani oo ka dhacay Hotel Sow ayaa waxa goob jooga wasiirka horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka heer gobol iyo heer degmo, badiba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaraddaasi. Ugu horeyn wax isagu halkaasi ka hadlay faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii u qabsamay sanadka la soo dhaafay 2020 iyo sidoo kale qorshayaasha sanadka soo socda. Wuxuu ahaa shir dib u eegis iyo qiimeyn aynu ku sameynaynay sanadkii naga tagay, isla markaana aynu qorshe ugu dhigaynay sanadka cusub ee soo socda haddii Ilaahay nagu simo. 2020-ku wuxuu ahaa sanad ku adag wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaanba dunida oo dhan. Wuxuu ahaa sanad ay ku inagu bilaabmeen xanuunada dilaaca oo dunida saameeyay, oo dunidii horumartay gilgilay, innaguna innaga oo khibraddeenna xanuunada qaarkood ee fayrasyadu keenaan ay yar tahay, shay baadhadeennu aanay dhisnayn, aqoonta aynu u leenahay aanay durugsanayn, ayuu haddana aynu damacnay inaynu siday dunidu ula tacaalayso iyo si la mida aynu uga badbaadinno dadkeenna. Dhankooga wax iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaadi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbro. Waxaan halkan idiin qirayaa maanta inaad tamar badan isku geyseen, runtii aad toojiseen maskaxda, aad soo saarteen maxsuulkii. Hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonto implementationkii loo gudbo, nin walba kaalinta uu kaga jiro horumarintan ama hirgelintan baahiyadka aasaasiga ee caafimaadka. Baahida ugu horeysa ee la hirgeli karana waa caafimaad loo baahan yahay. Ka dowlad hoose ahaan horena waan u qadinay, imikana dib baan idin xasuusinayaa contributionka ee dowladda hoose inay mar walba iyadu heegan tahay. Waa ku ammaanantihin xilgudashadiinna. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro bilowaadeen abaalkiina ma gudi karo. Aad baan idin soo dhoweynaynaa. Runtii hadii goor dadka yimaada qaar baan isku buuqnaa, amba magaalada intay de ku dareeran ha ku buuqaan ama intay discussion ku jiraan hudheelka waxay qabsadaan, waxay idinka muuqataa aqoon iyo akhlaaq. Oo dambeyn waxay isagu halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Professor Umar Ali Cabdillaahi Beede. Ugu dambeyntiina waxa ka go'an wasaaradda caafimaadka iyada oo arinta kala mid ah wasaaradaha kale ee dalka, in maadaama annahay qaran jira, in aynu dhammaan wixii adduunka xaq aynagu leenahay, ama ha noqoto arrimaha bani'aadamnimada, ama ha noqoto horumarinta, ama ha noqoto dhinac walba, inaynu wixiina helno qaybta aynu leenaho, xaq aynu helno, wixiina noo gaaran aynu helno. Qorshahaasna wasaaradda caafimaadku way bilowday. Waxaanu aaminsannahay sanadka 2020 inaynaan cid dambe wax wadaagi doonin qorshe, inaynaan wadaagi doonin khayraad, waxaynu gaar noo noqon doono arrintan. Horaba waa lagu hawlgalay, oo haddaad ogtihiin istaraatiijiyadii malaariyada, ama ha noqoto qorshaha WHO ay ku wada shaqeeyaan iyo wasaaradda caafimaadka, qorshayaal badan bay inagu gaarkeena ula soo baxnayno, aynu ciddii awal aynu la wadaagi jirnay aynu kala soo baxnay. Inaga wax ogaataan, hadduu dab meel ka kaco, haddii dagaal dhaco, haddii duufaan yimaado, hadduu daadu xaqaado, haddii laba qof istakhraan, xaggee tagaa mataqaana? Meesha ugu horreysay la geeya waa halkee? Waa waxaa la geeya meel xarun caafimaad. Intaasaa kuu sheegaysa bay hawshaynu haynaa intay la tahay. Axmed Muuse Shaqaas, Axmed Dabburi, Wararka Somali Channel, Boorama.